السلام عليكم داود يالكسو رواد ورارك غراد تيفي قد بداد كداوان دونتان وحاكم دا دلالك صوماليا إريتريا يأيتوبيا ودولان ودى جيراكو قادة يكينيا وقتك ودعي ورارك غراد تيفي ياد كداوان دونتان الحينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو وشاعيي قولها إيقارتي دولد وهقامين يوفرين ودري شعبك صوماليا Soomaaliland oo ku go'deysay isaga baxayso wada hadallada ay kula jirto dawladda federaalka ee Soomaaliya hadii aan la joojin xilibanada deegaanadeeda ka soo jeeda ee lagu dooranayo Muqdisho dawladda isutaga Imaaraadka Carabta oo amar culus tuul dhigtay hoggaamiyaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe qaramada midoobay oo shaacisay dhaqaalaha soo gala Al-Shabaab iyo goobaha ay ka qaadaan lacagtaasi iyo Turkiga oo qaaday talaabo ka caraysiisay Griiga qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garoobay iyagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Graa TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aad idin kugu sheegay baa wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo ka dhaxeeyo isbahaysi ka dhana Kenya ayaa iminka qorsheynaya inay duulaan ku qaadaan dawladda dalka Kenya oo sanadihii u dambeeyay u muuqatay mid si gaar ah u beegsanaysay ulana baraatamaysay saddexdan dal qaasatan Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad ugu diyaar garowday in dagaal toos ah ay ku qaado xuduudka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya oo ay gumaystuhu kol hore calaamadeeyeen balse ah xuduud beenaad ay Kenya ku boobtay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya qorshaha weerarkan ayaa ka dambeeyay kadib markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ogaatay in Kenya ay si cad ugu xad gudbayso sharafta iyo madaxbanaanida Soomaaliya ayna damacinayso in ay hanato qayb cusub oo ka mid ah dhulka Soomaaliya waxaa qorshahan taageeray wadamada Itoobiya iyo Eritrea oo labadooda hoggaamiyaba ay sidoo kale dareensan yihiin in xukuumadda Nairobi ay u soo ojeesatay sidii ay keligeed wax u noqon lahayd isla markaasina ay u curyaamin lahayd dalalka kale ee dhaca geeska Afrika muddo laba sano ku dhawaad ah waxaa dalka Eritrea ku sugan 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halka ku qaadanaya tababaro ciidan kuwaasi oo iminka uu tababarkii u socday u soo idlaaday waxaana la sheegay in qorshaha ciidankaasi loogu tababaray Eritrea uu qayb ka yahay duulaanka la doonayo in lagu qaado Kenya sida aynu ku helnay wararka taliyaha Niisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raaga ayaa iska kaashanaya qorshe ballaaran oo lagu diyaarinayo ciidanka xoogga dalkaasi ay ugu babacdhigaan Kenya hadii ay soo daandaansato Soomaaliya ayna ka qayb galaan duulaan wada jir ah oo saddexda dal ee Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan taliska hay'adda Niisa ayaa sheegay in dagaalka Soomaaliya iyo Kenya ay ka qayb gali doonaan 10,000 oo ciidamada xoogga ah kuwaasi oo ku sugan Jubaland iyo 10,000 oo ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ah kuwa oo dib loogu soo celin doono dalka waxaa sidoo kale dagaalka ka qayb gali doona sida aynu ku helnay warar rasmi ah ciidanka Liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo 8,000 ah iyo ciidamo kale oo ka imaan doona dhinaca Eritrea wuxuu muuqdaa dagaalku mid ay iska kaashanayaan saddexda dal ee xiriir wadaaga ah ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea oo isbahaysi ka dhana Kenya kol hore aasaastay dawladaha Itoobiya iyo Eritrea waxay uga qayb qaadanayaan dagaalkaasi difaaca iyadoo la filayo in Itoobiya ay Soomaaliya soo gelin doonto 10,000 oo ciidan ah halka Eritreana ay qorsheynayso in ay keento 5,000 oo ciidamadeeda ah si ay dagaalka uga qayb galaan labadan dal ee Itoobiya iyo Eritrea waxa ay Kenya u arkayaan mid ka mid ah dalalka cadawga ku ah ee dhaca geeska Afrika wuxuuna dagaalku u muuqdaa iminka mid ka ballaartay kii hore ee u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Kenya sida aynu ku helnay warar rasmi ah dagaalkan ayaa la qorsheeyay in haddii laga fursan waayo la qaado sanadka cusub ee 2022 sida ay ku heshiiyeen saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea dawladaha Qatar iyo Turkiga ayaa dagaalkaasi uga qayb qaadanaya taageero dhaqaale iyo mid hub iyada oo la filayo inay ka aamusi doonaan dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska maadaama ay og yihiin xogta duulaanka inuu yahay mid
lagu majaxaabinayo waddanka Kenya oo sanadihii dambe u muuqday mid xawaarihiisa ka dheereynaya oo ku duulaya waddamada dariska la ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Kenya waxay iminka dareemaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa oo la saaro ebid maadaama ay la kulmayso isbahaysi ay waddamada gees ku abuureen oo iyada ka dhanaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed isaga oo sidoo kale shaaciyay gulaha ay gaadhay dowladdiisu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta calanka ee 12 October, wuxuuna alle ka baryay in uu Jannatul Firdowso ka waraabiyo dhammaan halyeeyadii naftooda u huray jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka shucuubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay naf iyo maalba u hureen sidii ay u gaari lahaayeen himiladooda qarannimo, safka horena ay uga geli lahaayeen shucuubta iyo dalalka xorta ah ee leh calan iyo carro gobannimo ay dadkooda ugu nool yihiin. Wuxuu sheegay in calanka Soomaaliyeed loo soo maray hal gandheer oo ay u soo dhinteen dad fara badan, isaga oo sidoo kale alle ka baryay in uu Jannatul Firdowso ka waraabiyo halyeygii sameeyey calanka Soomaaliyeed ee Maxamed Cawaale Liibaan. 66 sano gurada ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee la sameeyey calanka Soomaaliyeed 1954 ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu hambalyeeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda iyaga oo meel uga soo wada jeesanaya argagixisada Al-Shabaab ee caadaystay daadinta dhiigga shacabkeena Soomaaliyeed iyo burburinta dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale carabaabay guulihii ay gaadhay dowladda federaalk ee Soomaaliya intii uu hoggaaminayay muddadii 3 sano iyo dheeraadka ahayd ee ay talada dalka haysay. Wuxuu adkeeyey guulihii taariikhiga ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ku xaqiijisay madax bannaanida dalka, midnimada iyo soo celinta kumanaan dhallinyaro ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye. Tallaabooyinkaasi oo kor u qaaday qabka iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay intii uu xafiiska joogay inuu ka shaqeynayay horumarka dalka iyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dadyowga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama ay qabyaaladda iyo kala qoqobnaantu kala yirdhaysay dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa. Wuxuu madaxweynuhu iyada oo laga duulayo 66 sano gurada ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee la sameeyey calan Soomaaliyeed uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay doorkan gacmaha isqabsadaan oo ay meel iska dhigaan qabiilka iyo kooxaysiga, una midoobaan sidii dalkooda ay u horumari lahaayeen uguna dari lahaayeen wadamada hodanka ee caalamka. Soomaaliland ayaa ku goodisay inay isaga baxayso wadahadallada ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aan la joojin xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadeeda ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waraaq ay u dirtay xukuumadda Soomaaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka walwalsan tahay xubnaha lagu sheegay inay matalayaan Soomaaliland ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay xukuumadda Hargeysa sheegtay in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwa lagu magac dilayo Soomaaliland, sidoo kalena lagu dhaawacayo sharafta dadka reer Soomaaliland oo kol hore ku dhawaaqay inay isaga go'een Soomaaliya inteeda kale. Waraaqda la gaarsiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga diray xafiiska madaxweyne Biixi ee Hargeysa waxaa sidoo kale lagu sheegay inaanay Soomaaliland marnaba u dulqaadan doonin in xubno aan matalin deegaanadeeda ay markaste ka soo dhex muuqdaan dowladda federaalka, iyaga oo sheeganaya in ay mas-uul ka yihiin dadka reer Soomaaliland. Waxay Soomaaliland sheegtay in aanay wax doora ku lahayn dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aanay dad ugu jirin oo aysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho doorashooyinka Soomaaliya ilaa iyo inta laga dhammaynayo wadahadallada labada dhinac. Xukuumadda Hargeysa ayaa ku goodisay haddii ay sii socdaan tallaabooyinka ay ku kacayso dowladda federaalk ee Soomaaliya
in ay hakin doonto wadahadaladii ay la lahayd dowladda dhexe ee ka socday Jabuuti, kuwaasi oo waji kamida horey loo soo gabagabeeyay wajiga labaadna loo ballansanaa inay dhowaan ka qabsoomaan waddanka Jabuuti. Soomaaliland waxay sheegtay in wadahadaladaasi ay uga gol lahayd in labada dhinac ay isfahmaan iyaga oo siman oo dhanna uusan dhanka kale ku xadgudbayn, hase yeeshee wixii ka dambeeyey wejigii koowaad ee wadahadalka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya qaaday tallaabooyin dhaawacaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliland. Qodobada ay Soomaaliland xustay waxaa ka mid ah in doorashooyinka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ka dhacaya ay dowladda federaalku qoondaysay in xildhibaano matalaya deegaanada Soomaaliland lagu doorto magaalada Muqdisho, maadaama aanay doorashadoodu ka dhici karin deegaanada Soomaaliland. Waxaa kale oo ay xukuumadda Hargeysa sheegtay in dhaqaalaha loogu talagalay Soomaaliland mar walba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wargeliso caalamka in iyada lasoo marsiiyo, taasi oo ay u arkayso cunaqabatayn iyo go'doomin lagu samaynayo dadka reer Soomaaliland. Warqadda digniinta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya uga timid Hargeysa ayayna weli jawaab ka bixin, waxaana muddo hakad ku jira wadahadallada labada dhinac oo laga walwalsan yahay waddada ay ku socdaan iyo halka ay ku dhammaan karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar codsatay in dib loo dhigo wejiga labaad ee wadahadallada, iyada oo ku cudurdaaratay inay haystaan howlo adag oo la xiriira doorashooyinka dalka, hase yeeshee xukuumadda Hargeysa ayaa dhankeeda iminka sheegaysa inay iyana wadahadallada isaga bixi doonto haddii Muqdisho lagu doorto xildhibaanada matalaya deegaanadeeda. Dhowr jeer ayay sidaan oo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga dhaceen doorashooyin lagu soo saaray xubno ka mid noqday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Soomaaliland, waxaana kuraastaasi ku baratamaa xubno kala duwan oo dhalashadoodu ay Soomaaliland ka soo jeedo kana kala yimaada deegaanada Soomaaliland iyo dalka dibaddiisa si ay u helaan kursi ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa amar culus dul dhigtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyadoo uga yeedhay dalkeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa looga yeeray waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ah marjac siyaasadeed oo ay u laabtaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada khaasatan Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Nairobi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku wajahan doorashada Soomaaliya, taasi oo ay horkacayaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus. Sidoo kale magaalada Nairobi waxay marin u tahay siyaasiyiinta doonaya inay u sii gudbaan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaasina waxaa maalmo ka hor tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo kolkii hore gaaray Nairobi kadibna uga sii gudbay waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta. Xogaha iminka aanu helayna waxay sheegayaan in ujeedka Axmed Madoobe looga yeeray Imaaraadka Carabta ay la xidhiidho arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama ay doonayso Dubai in ay abuurdho xulufo siyaasadeed oo ka dhana dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si guul weyn ay uga keento doorashada Soomaaliya ee 2021. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa Dubai kula kulmi doona qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta oo kala hadli doona sida la doonayo in loo wajaho doorashada dalka ee foodan ugu soo haysa. Waxa ay doonaysaa Dubai in musharax ay wadato oo xiriir dhow la leh uu ku soo baxo doorashada Soomaaliya. Magaalada Nairobi oo sanadihii lasoo dhaafay ahayd goobta ugu weyn ee laga abaabulo ololaha doorashada ayna isku bahaystaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxay iminka mar kale buudhig u noqon doontaa kaambeynka musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee ku loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa maalmahan ka socday Nairobi dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadeen hogaamiyaasha mucaaradka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre, iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo ku biiray halganka halkaasi ka socda, doonayana inay wax ka bedel weyn ku sameeyaan jihada siyaasadda Soomaaliya ay iminka ku socoto oo ku xiran waddanka Qatar. Sidoo kale waxay siyaasiyiintan doonayaan in ay mar kale isku arkaan Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu geli doono heshiis ay Dubai dhaqaale fara badan ku bixinayso si ay doorashadu u noqoto mid ay ku gacan sarreyso.
Nairobi waxay ahayd halkii saldhigga uu ahayd ololihii doorashada 2016-kii uu sameeyey madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag badan oo saaxiibadiisa ah oo uu ka mid yahay taliyaha Niise Fahad Yaasiin oo halkaasi ay deegaan u ahayd 15 sano balse markii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu xumaaday uu isaga soo guuray halka dhinacyada ku xiran madaxweyne Farmaajo ay ka aag badasheen Nairobi iyaga oo iminka saldhig ka dhigtay Muqdisho iyo Dooxa. Musharaxiinta ku loolamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka soo socda ee 2020 ayaa ah kuwa u kala qaybsan Qatar iyo Imaaraadka Carabta, labada dal ee carbeed ee ka wada tirsanaa isbahaysiga wadamada Khaliijka, balse kolkii dambe bannaanka laga dhigay isbahaysigaasi wadanka Qatar ayaa waxay iminka doonayaan in ay ku muujiyaan cududooda siyaasadeed gudaha Soomaaliya si doorashada soo socota ay u noqoto mid ay guul ka gaaraan. Wadamadan ayaa ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin Soomaaliya lagu sheegay in ay soo saaraan kheyraadkeeda, khaasatan shidaalka. Qatar oo 4 sano ee lasoo dhaafay ku lug lahayd siyaasadda Soomaaliya taageeraysayna dowladda madaxweyne Farmaajo waxay iminka doonaysaa in ay sii hayso majaraha Soomaaliya iyada oo dareensan in haddii ay xukuumadda Dubai majaraha u qabato Soomaaliya ay taasi caqabad weyn ku tahay. Dhinaca kale, dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta oo sanadihii ugu dambeeyey ka marnayd siyaasadda gudaha Soomaaliya maadaama uu xumaaday xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ayaa doonaysa kalkan in ay guul ka gaadho doorashada ka dhacaysa Muqdisho ee lagu dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna taageeraysaa in ka badan 5 musharax oo ka socda garabyada mucaaradka oo u tartamaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay dhaqaalaha soo gala Al-Shabaab iyo bangiyada ay isticmaalaan. Warbixin uu diyaariyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay malaayiin doolar ka soo gasho gudaha Soomaaliya, ayna lacagtaasi tahay mid dhex marta qaar ka mid ah bangiyada Soomaaliya oo ay lacagta ku kaydsadaan ururka Al-Shabaab. Wargeyska New York Times oo helay akhbaarta warkan oo aan si rasmi ah loo shaacin ayaa lagu sheegay in lacaga badan ay ururka Al-Shabaab ka aruuriyeen gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa la sheegay in lacaga fara badan ay ku soo rogeen gaadiidka xamuulka qaada iyada oo bil walba laga qaadayay sidoo kale lacago ganacsatada kala duwan ee gobollada dalka Soomaaliya. Lacagtaasi oo Shabaabku ay u yaqaanaan sakawaad lagana aruuriyo qof kasta oo dhaqaale haysta. Waxaa kale oo ururka Al-Shabaab ay lacaga ka qaadaan dekedda Muqdisho iyo goobaha kale ee caanka ah iyaga oo dhigta lacagtaasi bangiyo gaara. Lacag ka badan 13 milyan ayay Qaramada Midoobay sheegtay in Al-Shabaab ay ka aruuriyeen ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu shaaciyey in bangiga Salaam Somali Bank lacaga malaayiin doolar ah ay dhex mariyeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee bangiga oo ka jawaab celiyey warbixintaasi ayaa sheegay in aysan jirin lacago ay Al-Shabaab bangiga Salaam dhigteen, iyaga oo ku andacooday in wax akoonna ah aysan ururka Al-Shabaab ku lahayn bangigaasi. Hase yeeshee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dhaqaalahan faraha badan ee Al-Shabaab ay aruurinayaan ay ku dardargeliyaan dagaalkooda, taa oo caqabad ku ah in lasoo gabagabeeyo howlgalka lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in uu dib u diri doono markab gaaska ka sahmiya badda Mediterranean-ka ee xudunta u ah muranka kala dhexeeya Griiga. Go'aankaasi oo ay si weyn uga carootay dowladda Griiga halisna ku ah nabad ku wada noolaanshiyaha labada dal. Muranka ku saabsan sahminta gaaska ee bariga badda Mediterranean-ka ayaa horseeday in labada dal ay bishii Agoosto sameeyaan 2 dollar military oo iska soo horjeeda. Griiga ayaa sheegtay xuquuqda biyaha ku hareereysan jasiiradda ay labada dhinac isku haystaan, hase yeeshee Turkiga ayaa sheegtay in xeebteeda dheer ay ka dhigayso in dhul biyoodkaasi uu yahay mid ay maraakiibteeda sharciyad u leeyihiin in ay gaas ka sahmiyaan. Ciidamada badda Turkiga ayaa sheegay in markab ay leeyihiin uu u dhaqaaqay
in uu halkaasii ka sahmiyo shidaal cusub. Markabkan waxaa howlgalka sahminta ku helin doona laba markab oo kale oo dusha ka ilaalinaya markabkaasi. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in Turkigu ay sii wadi doonaan sahminta ay ka wadaan badda Mediterranean-ka oo aysan u joojin doonin hanjabaadaha kaga imaanaya dhinaca Griiga. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee Griiga ayaa cambaareysay tallaabadan, waxayna ku sheegtay mid halis toosa ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka, waxayna ku eedeysay Turkiga inay tahay mid aan la isku hallayn karin oo doonaya in uu abuuro dagaal iyo xifaaltan cusub oo u dhexeeya labada dal. Dhowr jeer ayuu Griigu sidaan oo kale u eedeeyey waddanka Turkiga oo uu ku sheegay mid diyaar u ah in uu dagaal la galo dalka Griiga. Xiisadda labada dal oo sii xoogaysanaysay ayaa bilihii u dambeeyey u muuqatay mid faraha ka baxday, waxaana iminka la dareemayaa in labada dal ay mar kale dagaal qarka u saarnaan doonaan haddii shidaal baarista uu Turkigu ku dhawaaqay goobta ay labada dhinac ku muransan yihiin uu ka sameeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Gra TV.